wiilka walaalkeena sida uu leeyahay, xaaskeyga gabadheeda ayaan jeclahay oo ayadana waa ay i jeceshahay. Marka sababta keeni karta maxay tahay? Isaga oo hooyadeed qabo inuu gabadhii jeceyl la sameeyo ayadana ay la sameyso ayada uu og in ay hooyadeed ay wiilkan isqabaan. Wiilkan wuxuu leeyahay, waxaanan ilaabi karin waxyaabihii ay ii sameysay maamada, ayuu leeyahay. Bal maxaa igula talin laheedeen, ayuu leeyahay, sababta ka dambeysay in wiilkan iyo gabadhan uu jeceyl dhexmaro iyo sababta keentay in uu markaas uga siriiganayo hooyadeed wixii ay wiilkaani u sameysay. Muuqaalka ku daawada bilow ilaa ii dhammaad, ra'yigiinana iyo fikirkiina iyo taladiinana soo siiya wiilkan. waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaa qaaliga ah ee ku xiran jalalkayga Muneysa, meel walba adduunka joogtaan, in ay ugu caafimaad qabtaan rajeyna. Fadlan haddii ciddaa marka ugu horeysa aad jalalkayga soo booqanaysid, waxaa kaa codsanaa inaad subscribe ii saarto, aadan ilaabin inaad kambaleelka furato. Mar haddii aad videoga fiirsatayna, inaad muuqaalka laagta ii saartaa ka ilaabin. Asxaabtaada la sheer garee si asxaab qurux badan oo qalbiya fiican sidiina oo kale channelkeena ay ugu soo biiraan. Aad iyo aad u mahadsantiina idin leeyahay. Sida wanaagsanaa mar walba ila socotaan. Commentiidiina quruxda badan la idcoy ki dhiirigelintiisu ku jiro. Walaalaa cusub iyo walaalihii hore ila joogay jir dhammaantiina waxaa idin leeyahay. Soo wada dhawaada ha ismarsteenina. Guriga gurigiina waa ay mafaanteen gambarkiina soo qaata, qaxwadiina iyo shaahigiina soo qaata. Fadlan waxaa idinka codsanaa haddii ay idinku jiraan dad badan oo waxaa arkay videoyii hore commenti kasoo bixinaayo, miisaan dhimis haddii aad rabtiin channelkeyga kalenta booqda. Waxaa ku jiro systemkii aan maray 4 maalin ayaa waxaa ku riday 2 kiilo ii badh oo maxay ahayd miisaan ah. Haddii aad u baahantahay oo aad ku dhibaneyd, channelkeena kala subscribe saar. Muneysa channel 2 ayaa ku qoran. Communitygan waan kusoo share gareeya video walba aan soo geliyo. Aad iyo aad u mahadsantiina idin leeyahay. Meesha sadaa uga baxo wiilkan walaalkeena maanta wuxuu idinkaga baahan yahay tala, ayuu idinkaga baahan yahay raalli noqda. Subax ayay ii tahay hadda ayaan soo kaxay. Marka wiilkan walaalkeena wuxuu leeyahay, aniga waxaa ku noolahay oo aan joogaa waddanka Kenya, ayuu leeyahay. Yaani xilligan hadda ma ahan waqtigiisa hore, intuusan meeshaan hadda uu kasoo hadlaayo uusan soo gaarin ka hor waay. Waxaa jooga, ayuu leeyahay, waddanka Kenya ayaa jooga ee magaalada Nairobi. Magaalada Nairobi ee waddanka Kenyana waxa i keena ayaa waxay tuu leeyahay, hooyadey waxa ay dhimatay aniga oo da'deeda aad u yartahay, aabahay waa uu guursaday wuxuuna guursaday xaas kale oo labaad. Waxaa dhacday, ayuu leeyahay, markaasi xaaska aabahay qabay in ay ila dhaqmi jirtay si maxay aheto bini'aadamnimada ay ka fog tahay. Waa dareemi kartiin ilmaha markii ay hooyadiisa ay dhimato amaba hooyadiisa aabihiisa ay kala tagaan, markaas aabaha uu korsanaayo, aabihiina markaas uu xaas labaad guursado, wixii markaas ay ku samayn karto ay kula dhaqmi karto. Qof Soomaaliya looguma sheekeynayo ilaa iyo eedooyinka qaar oo Ilaah subxaana watacaala qalbiyadooda jeceyl iyo raxmad ku dhex beeray aanan ka ahayn, kuwaasna lama helo oo 5% ayaa kasoo dhex baxda, laakiinse inta kale waa eedooyin wada xunxun. Wiilku wuxuu yiri, aniga oo intaasoo rafaaday dhibaato ku noola ayaa waxaa dhacday, ayuu leeyahay, markii ay da'deeda markaan qaangaarka ee usoo dhadhowdahay, inta yacni wuxuu gaaray markaan 15 sano ayuu markaan wiilkan da'diisa ay kusii dhadhowdahay. Wuxuu dhacay maalmaha kamida ayaa aabahay si xun ayuu ii garaacay. Sababta markaas uu igu garaacayna ma ogeyn, uu yiri aniga waa aan la yaabanaa waxa ay tahay. Kadib markii aan dhahaa, aabo wax ii sheeg, ha igaraacdeeda, ma diidanay wiilkaaga ahay, waa niicanaana kartaa qalad walba aan sameeyo, laakiinse inaa bilaa qalad aa igu dishaa aabo ma fiicno. Kadibaa wuxuu igu dhaawariyaa lacagta aniga intaas aa aruurinay, sababta oo xadda maxay tahay. Markaasay tiya waxaan ku dhoweyri, waa aabo aniga wax lacaga ma xadin, gurigana badanaa ma jooga, aniga waa ka maqanahay, waa ogtahay maxaa dhacay. Markaasaa wuxuu yiriyaa, eedada ma been sheegaysaa? Waxaa ogaaday leeyahay lacagta markaas wiilka eedada ee dhashay in uu qaatay, uu xaday, uu ku ciyaaray, kadibna aniga dusha layga saaray. Aabahayna hadalka eedada ayuu soo qaatay, bilaa micno daro, bilaa sabab, bilaa dambi ayuu igu dilay. Markuu idilay kadib, yacni noloshii waa usii qaadan waayuu yiri, eedadii rafaaday ugu haysaa, way ii gacan qaadaysaa, ilma waa layga takooraa, aabahay sidii oo kaleento. Wuxuu dhahay, noloshii waa xamili waayuu dhahay.
mararka qaar xitaa waxaa dhacaysa uu leeyahay in ay guriga iga burinaysa ay leedahay guriga ma soo geli kartid oo aabaheena kula raacayo uu leeyahay wariyaha nin weynaa markaa noqotay oo qaangaara ku socotaa iska dhici xamara orod bax shafkaaga bannaanka soo dhigay shaqayso lacagta aniga kuusoo shaqaynaya cunaya cunaysta ayaa ku kibirtay. Wiilka wuxuu dhahaa hadalladaas xunxun waa u dulqaadan waaye, kadibna waxaa go'aansaday inaa iskaga soo tago magaalada. Xaafadeeni waa kasoo tago yiri, kadibna waxaa bilaawdaa inaa meelaha ka xariiftamo caseeye iyo garaabo inaa aruuri dadka waxa ay tuurtuurayaan, kadib gada dib aa u sameeyo oo kadib aa sii gadaayo dadka markaas aan lacagaha badan aan ku bixi karin jaadka aan ka gadanayo yiri. Habeenkiina waxaan iska siixin jiro yiri, markaas xiriir qaxooti oo ku yaalo yiri meesha booshashkaas ayaa meel kamid a siixin jiray. Xoogaa yara markii ay aruurta oo isdhahay baabuura ku raaci kartaa waa soo baxoo dhahay waxaan soo aadoo dhahay Kenya ayaan soo aaday, dhibaato iyo rafaad iyo silac ayaa ku imid. Markaa imidoo yiri meeshii nolosheedii waa iska ogtihiin, Kenya Nairobi oo imaadoo dhahay Soomaalida iska dhexgalo yiri. Markaas waxaa dhacday in sidii oo kaleento aan ka shaqeynayo suuqyadoo kaleento caseeyahaygii aa ku noqdo dha maxaa yeele meel kale maysto yiri, banaankaana iska sii siixan jiray. Kadib waxaa dhacdo yiri markaas islaan oo maamo ah inay aragtay danteedii iyo duruufteedii aniga da'deeda sida ay u yar tahay, markaasaa waxay tiri aniga ii shaqeeyay tiri dukaankayga ka shaqeey, yacni dukaanka waxaan sameynaa uu yiri subaxii alaabaha markii lasoo dhigayo kale waa u kala habeynaa xoogaa yaroo lacag ay siinaysa, kadibna waan soo baxaa banaankayga iska aada yani hooleygii kale iyo xariiftankaygii kale intaasii raacana, ayuu dhahay wiilkii. Wuxuu dhahay ijajab yani sanado badan markaa idin leeyahay. Wiilkii wuxuu dhahay muddo labad sanadood wuxuu dhahay horta noloshaas xuntaa ku noolaa. Kadib waxaa dhacday ayuu leeyahay maamadii markaas aad dukaanka alaabteeda u habeyn jiray ma ahee maamo kale inaa isbaranay. Maamadii markaa isbarna ayadana waxay laheyd markaas oo dhahay maqaayad, waxay dhahday maqaayadan ka shaqeey cuntooyinkii waxyaabaha iskeegeey markii maamadan kasoo tagto. Wuxuu dhahay labadaas maamood horta way soo garab istaageen, aad iyo aad u mahadsan yihiin, wax aniga aabahay kasoo waayay iyo markaas qofta eedada isku tilmaamayso oo booska hooyada inay ku jirta iska dhigayso wax aan kasoo waayay ayaan ka helay, ayuu leeyahay labadaas maamadood abaalkoodana ma gudi karo. Haddaba wuxuu dhahay siyaasadii u socotay qof weynaa noqday oo markaa maasha Allah qaan gaaray oo 20 jir ayaa noqday dhaa wiilkan. Kadib waxaa dhacday ayuu leeyahay maalin maalmaha kamid a in dukaankii maamada markaan xoogaa sidii horena aanu ku ahayn oo qof weyna aan noqday oo qof la amini karna aan noqday dhowr sanana maxay ahayto maamada dukaankeedii aa ka shaqeynaayo in markaas xitaa ay idhaahday dukaanka qayb kamid a waa gadi kartaa oo waqti aan soo galaayaa jirtaa ilaa ii saacado oo aniga aan sii gadaayo kadibna layga bedelaayo. Waxaa dhacday ayuu leeyahay islaan maamo ah inaa meesha isku barano, maamadan kale ayay saaxiibo ahaayeen, xaaladeedii iyo wax walba oga sheekeysay. Maamadii aad iyo aaday ila qiirootay, markay ila qiirootay kadibna yacni maamada qof weyn oo yacni zaa'ida ma ahan da'deeda markaas waxay ahayd oo dhahay wiilkan 50 laakiinse markaa arkaysid uma malaynaysid oo 40 jir ayaa u malaynaysaa oo yiri, yacni qof markaas dhib iyo rafaad iyo waxyaabo noocaas ka muuqda ma aysan ahayn, waxayna ahayd qof markaas waddanka banaankiisa ka timid dibadda ayay ka imaaday, waxayna u timid waddankan wuxuu dhahay Kenya in markaasi ay muddo ay joogto yacni oo bilooyin ah oo hawgidis ayay u timid si markaas yacni ay jawigan oo Afrika ay u qaadato. Soomaaliya soo goostay yacni Soomaaliya markay ka imaado kadibna inay inta waqti yar kusii qaadato kadibna saas ay waddankii ay ka timid ugu noqoto. Waryaan idinku daalin, wiilku wuxuu dhahay maamadii waxaa ka arkoo dha xoogaa yariis inay naxariis iyo waxyaabo noocaas oo kale ee ii yeelatay yacni markii dambena ay iisoo bandhigto yiri xiriir ay idhaahday ka waran haddii aniga aa ku guursado oo aa isguursano kadibna maxay ahayd oo aa kaa wado waddankan oo aa ku geeyo waddanka markaasi aa jooga aniga qof weyna ahay ilmo maanta yariisaana ma haysto oo maxay ahayd kursi igaga baahan waa kaasa marka anigana maadaama iska ah qof weyn haddii aa ku guursado ka warna adigana aa tahada wiil 20-kii ka baxoo dhowr 20 jira say u aragtaa ayay dhahdoo dhahay. Waxaan dhahay yar waa kasoo fikiraa arinta ay soo bandhigtay bas wiilkii wuxuu dhahay 2 maalmood ayaa ka fikiraayo dhah maamaday arinta ay siisay waxaan is dhahay yiri ka warna haddii aa iska gashid oo aa iska guursatid guurka yacni wax la baneeyay waaye inta adigana muxuu ahaay
ilaahay farajkana kaaga furaayo laga yaabo markaas in qoftaan ilaahay sabab kalentay aan wax kale kaaga siiyo iska guurso wiilkii wuxuu dhahay maamadii ku soo noqday waxaana ku dhahay arinta waa kasoo fikiray ogol ayaana ahay maamadii iyo wiilkii sidii ayaa la isugu meheriyay oo iskuursadeen dhowr maalmood kale sii joogtay meesha kadib wuxuu dhahay waa ay baxday markay baxday kadib wuxuu dhahay way baxday way isoo dacwootay oo waxay dhahday nin noocaasaa jiro oo a kusoo guursaday waddanka kenya waxaana rabaa inaa ii keentan yani dowladda markaas maamadan ay joogtay waay bas yacni foomamkii iyo maxay aheeto wixii markaas loo xareynayo warqadii wixii oo dhan waxaa xareysay wiilka wuxuu dhahay xoogaa yar culays yara a muxuu ahay nasoo galgalayo dhahay wixiina kusoo aadeys xilliga markaas uu maxay aheeto uu kusoo aado dhahay xilliga hadda maxay aheeto uu imaanay bandooga uu imaanayay iyo muxuu ahay cudurkan hadda markii uu soo galayay oo karoonaha markii uu soo galay xilligaas iskusoo aadinaysoo dhahay iyo bixitaankeygii xilliga la ogolaaday adiga xoogaa yar dib udhaca igu yimid oo dhahay ugu dambeyn laakiinse ilaah uu ii suurtageliyey waana soo baxoo dhahay waxaa imid oo dhahay waddankii markaas maamada ay joogtay markii aa imaaday kadibna wuxuu dhahay sharcigii waa laysiiyey oo layguma sii dhidhibin oo dhahay oo waa laysiiyey markii laysiiyey kadib uu dhahay waxaa bilaabuu dhahay inaa waddankii aa markaas ah yacni xaaladiisii iyo sida markaas systemka uu yahay wax walbo in markaas aan la jaanqaado oo aan la socdo markii aa joogo oo dhahay yacni muddo sanadi markii aa joogo oo dhahay waddankii maamadaana wuxuu yiri guriga horta waxaa kula nooleed gabar weyn ee ayada dhashay gabadhan markaas wuxuu dhahay da-deeda ayay jirtay yacni gabdho lay haysataa oo yar saddex gabdhood ayaa dhashay midda ugu weyn iyo aniga da-deena waa isku fac oo yaru waa dad isla-eg ayaan nahay labada kalena wax saasa kama yaro labalaba sano iyo sanad miyaa meelahaas camal u dhexaysa oo yar gabdhaha waa gabdho isku mamuuqdo wuxuu dhahay mar dhow ayaa waxaa dhacday muddo lix bilood ka hor in gabadhii markaas maamada dhashay maamada wuxuu dhahay badanaa qof guriga joogta maahan waa qof shaqayso maalinkii oo dhan shaqayso galbihii soo noqonayso oo soo rawaxayso anigana wuxuu yiri maadaama cusb oo yiri marka hore waxaa yacni lagaga dhigo dhahay inaa luqada barto luqadii markii aa barto oo shahaadadana aa kasoo qaato kadibna maxay aheeto aa markaas bilaabo shaqo iyo waxyaabaas laks maamadaa waxay igula talisay inaan qaato bahalka baawurka lagu wadaayo batantaha inaa qaato batanta in la dhaha malena carabiga bahalka talyaaniga batanta lagu dhaha soomaaligana maaqaano adiga sharciga baawur wadista qaada ayay dhahday kadibna shaqo a waxaan ku raadinaa oo maxay aheeto alaabo aa qaad qaadaysid oo yacni si qabooban aa ku helaysid maamada yani wiilkan maasha allah way u dadaaloysaa sharcigi way usoo saartay wax walba way keentay haddana shaqada noocaasay udadaal maxay aheeto u raadinaysaa lacagtii wuxuu dhahay oo aan ku baran lahaa maxay aheeto baawurka waa laga shab wixii oo dhan wuxuu dhahay waana qaato dhahay batantihii waan qaatay kadib waxaa dhacday ayuu leeyahay gabar ayada markaas yacni ay dhashay in gabadhii yacni aniga igu keekeentay xiriir ay iisoo bandhigtay nin karagaana waa og tahay meel haddii looga jiljilciyo waxaa laga yaabaa isagana inuu u jiljilco waxaa dhacdoo leeyahay anigana gabadhii markaas in aa jeceyl u qaaday waa maamadii gabadheedii anigii ayadii waa isjecelnahay maamadana kama warheyso xiriirka labadeena yacni xiriir keliya oo jecel ayaa ka dhexeeya laakiinse wiilkan gabadha waxad gudub iyo waxba uma geysanna aheyd waxayna gabadha igu dhahday walaalo hooyada iska fur aniga iguurso taas wuxuu yiri horta midda igugu daran waaye oo hadda iheysato waxaa kaleeto jirto leeyahay yacni waddankii hadda markii aa batantaha aa dhiganaya iskuulka aa dhiganaya dhalinyar soomaaliya isbaranay waxay dhihi jireen maamadaa miyaa qoftaan markaas waxaa dhihi jir may waa xaaskayga oo bini aadankan waa iska ogtiin soomaali haddii aan nahay qoftaan weyn maxaa yacni qoorta kaa geliyay cimrigaagay qaadanaysaa adoo yaroo hadda wiil muxuu ahay dhowr labaatan jir ah waa xilligii markaas caruur dhali laheyd ubax soo baxayaa tahay qorax soo baxaysaa tahay maxaa yacni qoftaan gabaldhacay kaaga dhigaysaa wax caruur kuma dhalayso mustaqbalka inaa mustaqbalkaagii oo dhanna aa ku baabi'iso waa laga fiican yahay ayada oo middaasi jirta ayuu leeyahay ayaa hadda waxaaba igu dhacayba inaa gabadhii si xaddaafa a u jeclaado ayadana ay ii jeclaato inta aan guriga isla joogna wuxuu yiri gabdhaha kale ay kala maqan yihiin ay maamada maqan tahay aniga iyo ayada mar walba wuxuu dhahay yacni waxaan nahay dad wada sheekeysto
ساس أيضو إيتو حيري مرك قار مامدي أو جوبت أحتا تلفونك كوضا هادلنا وحان داري ما أيو ليه إنا مامدي أدول منايو إنا قيانولا أهي إنا قير مسؤول أهي haddan wuxuu yiri nafs deedii wixii ii hoggaaminaysaa dhanka gabadhan ay ii wadaa ee walaalayaalo maxay igu la soo talin laheedeen maxay idii laheedeen waxa u baahanahay inaad tala isiisaan oo markaas wax ku oola maamadii aanan qalbigeeda wax dhib ugu geysanaynin oo anigana maxay ahayto niyadeedii sida ay rabta ugu yeeli karo talo horta anigu way soo weydiistaa waxay ahayd idinkana wixii ra'yina hoos ugu reebaan waxaan leeyahay mar haddii aad gabadhan hooyadeed iskuursateen aa noqoteen laba qof oo maxay aheedo yani isqabay hooyadeed ayaa usoo dhaxday yacni ma noqonaysa inaa haddan gabadheedii haddii aad guursato aa u dhexayso ama maxay aheeto inaa guurkeedii aa ku fikirto waxaa ku dhihi lahaa haddii yacni maadaama aa wiil yar aad tahay asxaan waa laysku galaa u sheeg waxaa leedahay aniga xaas kaloo yar oo ilmi ii dhadhasho ayaan rabaa waana maadsan tahay haddii ay ku dhaada xitaa wax walba oo kugu baxay waa ii gudaysaa ugud taas ayaa leh xaq ayayna u leedahay laakiinse inaad gabadheedii aa ku leexato arrin aad i aad u xun waaye damiir ahaanna uma fiicno kolley diin ahaanna uma fiicno saa kolley filaayo aniga ahaan idinkana asxaabi waxaa kula soo talin laheedeen ayaa maxay aheeto niligala baahan yahay horta waa dhibaato qof oo wanaag kuu sameeyey inaad horta dhabarkiisa aa ka toogato aad i aad ay u xunta xitaa haddaysan gabadheeda ahaa laheen qof ay taqaano in ay yacni xitaa xiriir la sameyso aniga ilama wanaagsan xitaa xitaa adaa xiriir sameynaysid ama naag kale aad guursanaysid ha noqoto in gobolka markaas aad degantahay ama magaalada aad degantahay aysan ahayn oo aad ka wareegatid magaalo kale si walba ha kugu qaadato adigoo markaas ka ilaalinaya maamadan qalbigeeda inaad dhaawac usoo geysato kole walaalayga qaaliga idinkan wixii ra'yi aa sii laheedeen wiilkaana hoos ugu reeba muuqaalkeenina meeshaan ayuu ku dhan yahay mar haddii aad videoga daawatay ha ka ilaawa inaad laagta saarto asxaabtaadana aa u sheergareys si markaas dad adinkoo kale oo fiifiican oo wanaagsan ee janalkeena ugu soo biiraan haddaan ugu cusubtahayna subscribe soo dhawo ku leenaha dawar noolaje ogu jirtayna soo dhalow laba jeeraba laagta ha ka ilaawin wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.